Waahayga tababarka injineerada mustaqbalka ku soo dhawaada Hurbad Podcast qaybtiisii 9aad. Podcastiga waxaan maanta uga hadlaynaa loolan dhanka ganacsiga oon dhamaad lahayn oo ka dhexeeya Apple iyo Microsoft. Dib haddaan u milicsanno taariikhda, Xerox Palo Alto Research Center oo ah macahad cilmi baarista kombiyuutarada ugu haystay 70-meeyadii ayaa injineer ka mid ah injineeradii ka shaqeynayay Bach oo la yiraahdo Steve Jobs ayaa abuuray shirkadda Apple asagoo garab ka helaya saaxiibadiis. Bill Gates la yiraahdo iyo saaxiibadiisna waxay bilaabeen Microsoft shirkad la yiraahdo oo ahayd software shirkad kaliya samaysa oo Apple bariga ilaa iyo haatanba waxay samaysaa hardware-ka iyo software-kaba. Horaantii 70-meeyadii markuu bilaawday soo saarista PC-ga ayaa shirkadda Apple waxay soo saartay PC ay ugu magac dartay Apple One oo ahay kombiyuutar caalamka ku cusub waagaas, balse suuq badan ma yeelan oo dadku ma fahamsanayn fikirka ah in kombiyuutar si shakhsi ah loo isticmaalo. Operation system-kii ku jiray Apple One wuxuu ahay operation system source code-kiisa ay iska kaashadeen injineero badan oo ka shaqeynaya Palo Alto Research Center. Source code waxa la yiraahdaa xisaabta iyo qoraalka uu ka samaysan yahay software-ku ayaa loo yaqaanaa source code. Apple One operation system wuxuu lahaa GUI oo loo yaqaano graphical user interface oo ah sawir iyo icono saaran desktop-kaaga, kana fiican CLI oo ah command line interface oo asaguna u eg farcad oo saaran shaashad madow ah. 1980-kii Microsoft ayaa waxay soo saartay document operation system oo ay u samaysay IBM PC-geedii ahay 5051 oo aad suuqa looga soo dhaweeyay lana iibsaday. Apple-na waxay soo saartay kombiyuutar ay ugu magac dartay Lisa oo wax badan ka caalamisanaa IBM-keedii. 1985-tii Microsoft intay soo saaray Windows ayaa aad waxa u cajabiyay sida uu u egyahay GUI-ga Apple, kana codsatay Apple inay u ogolaato isticmaalka qayb ka mid ah Mac OS GUI. Ogolaashahaas kadib, Microsoft waxay soo saartay Windows version 1 oo ah Windows 1.0 oo ku salaysnay Apple GUI. Dhammaadkii 80-meeyadii ayaa Microsoft DOS-keedii wuxuu noqday operation system-ka ugu isticmaalka badan adduunka xilligaas. Microsoft dhaqaalaheedii wuu kordhay, markaasna waxay bilaawday inay cilmi baaris ku samayso siday uga maarmi lahayd Apple source code-keeda. Waxayna samaysatay GUI ay ku soo dartay Windows 2.0 ama Windows-kii labaad oo soo baxay dabayaaqadii 1987-dii oo noqday Windows-kii ugu horeeyay ee suuqa aad looga soo dhaweeyo shirkada waaweyn oo loogu yeero Fortune 500 ee macnaheedu tahay 500 ee shirkadood ee adduunka ugu waaweyn ayaa waxay PC-yadoodii ku shubeen Windows 2, sidaasoona Windows 2 ku hormaray. Apple aad bay uga cadhootay horumarka Microsoft, waxayna saartay maxkamad ayadoo ku eedeynaysa in Microsoft Windows 2.0 uu yahay mid ku salaysan Apple Macintosh OS, istiijiid badan iyo racfaan qaadasho badan oo socotay ilaa muddo 10 sano ah. Muddadaas ay maxkamaddu socotana, Apple qiimaheedii suuqu hoos buu u sii dhacay, Microsoftina caan bay ku sii noqotay eedeyntaas. Fiira gaara, Microsoft Media ayay laaluush siisay si magaceeda loo baahiyo eedeyntana dusha looga saaro Apple. 1996-dii ayaa garsoore maxkamadeed wuxuu u xukumay in Microsoft aysan waxba ka koobiyeen Apple, balse tahay loolanka ganacsiga ee Apple ay ha hinaasine hana macaamiil isticmaasha Macintosh-kaaga buu kula taliyay Apple garsoorihii. Teeda kale, intii maxkamaddu socotay, Apple-na waxaa maxkamad la koray Xerox oo ahayd shirkaddii lahayd Palo Alto Research Center oo Apple OS-keeda GUI-geeda waxaaba iska kaashaday injineeradii ka shaqeynayay Palo Alto Research Center san hore u soo niray. Xerox-na oo ku andacoonaysay in Apple fikirka OS-ka GUI-ga leh ay ka soo xaday injineeradii Park, Palo Alto Research Center loo soo gaabiyay Park. Apple jahawareer iyo dhakafaar baa ku dhacay, waxay garan weyday meel looga yimid. Aad bayna ugu dhawaatay inay suuqa dhanba ka baxdo, balse waxaa badbaadisay Microsoft oo gadatay 150 saami oo ka mid ah saamigii Apple waaga suuqa qiimaha shirkadu ka lahayd. Apple waxaa ku keenay dib u dhac, waxay diiday in OS-keeda lagu shubo hardware aysan ayadu samayn, oo shirkada yaryar oo markaa bilaaw ahaa uma aysan ogolaan in operation system-keeda lagu shubo. Microsoft waa ay fakartay, waxayna go'aansatay inaysan ayadu hardware-ka isku mashquulin, ay software-keeda shati uga iibiso shirkadaha PC-yada sameeya. Sidaa darteeduna aad ugu soo caanbaxay Microsoft Windows oo waxay shirkadaha ku siinaysay shati ama software license.
ayaa heshiis kooban wuxuu dhexmaray Apple iyo Microsoft, laguna heshiiyey in Microsoft Office 97 loo sameeyo qayb ah Apple OS X. Office-ka oo ahay software-ka ugu isticmaalka badan dhanka shaqooyinka. Office-ku waa software-ro dhowr ah ee shaqooyin kala duwan lagu qabto sida dokument qoris, xisaab xiris, tiro koobis, soo bandhigis fikir. 2000 markii la soo gaaray ayaa kaabayaashii dhaqaale ee Apple dib u soo ficnaadeen. Markaas ayay ka hawlgashay inay casriyeyso ganacsigeeda ayna soo saarto iPod, MacBook, iMac, qalab ay ugu magac dartay. Microsoft ayaduna wayba sii daalacday oo waxayba noqotay shirkadda adduunka ugu qiimaha badan oo dhaqaalaheedu aad buu u kordhay. Bill Gates oo ahay madaxa ugu sarreeya shirkadda Microsoft ayaa xilligaas iska casilay madaxtinimadii, kuna wareejiyay qof kale si shirkaddu hoggaan cusub u hesho. Windowsyada ay soo saartay Microsoft waxay kala yihiin Windows 95, Windows 98, Windows Me oo aad loo isticmaalayay, ayaa waxaa ku soo biiray Windows 2000 oo aad loo caashaqay quruxda GUI-giisa, kana caalamisanaa Windowsyadii ka horreeyay, balse asagana waxaa ka qurxoonaaday Windows XP oo soo baxay 2002. Caalamka kombiyuutarada yaalla maanta, 99% waxaa ku jira Microsoft Windows. 2007 markii la soo gaaray ayaa Apple dib u soo noolaatay, waxayna adduunka ku soo kordhisay wax ilaa hadda adduunka isbeddel weyn ku keenay oo loo yaqaano smartphone, oo waxay ku soo dartay ganacsigeeda iPhone oo ahay mobile iyo iPod-kii ee hore u sameyn jirtay oo la casriyeeyay internet-kana lagu gali karo, oo 3 shaqo isku qabanaya: mobile, iPod iyo internet-ka inaad gasho adoo isticmaalaya Safari browser. Iyo waxay kaloo keentay laptop ay ugu yeertay MacBook Pro iyo iMac Pro PC ay ugu yeertay. Sanad kadibna waxay ku soo dartay tablet aa loo yaqaano hadda iPad, oo adduunka tabletka ugu qiimaha badan ilaa haatan ah. Durbaba adduunka dhan wuxuu ku baraarugay in shirkaddan Apple ay tahay shirkad meel u socota ee saamigeedu qiimo leeyahay. Shirkadaha waaweyn dadka ka shaqeeya ayaa saamiyadii Apple daldashay, markaaba Apple qiimaheedii cirka isku shareeray, qiimo badan ee yeelatay. Applena markaas waxay noqotay shirkadda ugu qiimaha badan adduunka 2011, oo Microsoft wayba ka sara martay dhanka mobile teknolojiyadda. Microsoft waxay iibsatay Nokia. Nokia-na waa shirkad weyn ee adduunka ugu haysatay mobilada. Waxaa suuqa ka saaray Apple, ayadoo isleh suuqa ku cariiri Apple, balse Windows Mobile version-kii ay u samaysay Nokia mobiladeeda ma laga soo dhaweyn suuqa, oo aad bay u qasaartay. Microsoft-ina waa laga hormaray. Microsoft kumaysan guuleysan inay ku cariiriso Apple suuqa mobilada iyo tabletada dhankooda. Microsoft waa soo rogaal celisay ayadoo hoggaankii loo beddelay 2014. Microsoft hadda waxay noqotay shirkadda adduunka ugu qiimaha badan, ayadoo ganacsigeeda u beddeshay dhanka cloud technology iyo AI, waxa loo yaqaano artificial intelligence, oo adduunka hadda kusoo kordhaya. Dhegayste, waxaad isweydiin kartaa yaa fiican labadooda, Microsoft Windows 10 mase Apple Mac OS X 10 sida Al Capitan, Hi Siri iyo Mojave oo ah midka ugu dambeeyay? Haddaan su'aashaas jawaabteeda soo koobo, labadooduba waa fiican yihiin, isku shaqay qabtaan, balse Windowska ayaa weli isticmaalka ku badan adduunka. Intaas baan ku soo koobayaa yaana sii badine. Hurbad, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Nagala soco bogagga aan ku leenahay warbaahinta bulshada sida YouTube-ka, yaa laga hor daawan Facebook-ga, fariin noogu reeb Twitter-ka, ku tixnaaw LinkedIn-ka nagala soco, Instagram-ka naga indha indhe www.hurbad.com. mahadsanidiin dhegaystayaal.